مدحوينها جمهورية الصومالي لان وزير رده هو يذا قرنك أدنى آذن بهوين تهوينك إما أنت هرتي إذا فرد دائع عن كتر صناعي وزارة الرماها بالشدة هي قويسك مروضة قرنك مروض الروضة يدمان كقيب قلياش حفلة محرد يقول سلام يا سلام يا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حفلة اللي ما أنت بوامد عليها إيه قارة because waxaan ka tirsanahay bulsho weynta halka fadhidaan maanta waana maalin aan faani karo waxaan leeyahay weenka reer Soomaaliland nabadda idinka keenay waxa idan idinku sameeyayna may dhaceen nin kastoo horo u marana naag baa ka dambaysa deyrka aad dhisteen dadaal kiisa idinka keenay ragu waa mideed hooyo u tihiin iyo midad u dhaxdeen oo aad ka dambaysaan oo aad horumarkiisa ka talinaysaan anigu family baan ka soo jeedaa familygan ka soo jeedo maanta waan faanayaa in yar hal lay dhageysto familygan ka soo jeedaa wuxuu ka koobnaa 7 qof تضبا قفية تضبا كلو آن كود داري هرو مر بانو سمييي نولال أدون كاي لقايب سيدان بان جارسيي سيدا أن تاو سمييي بان تنو هرو مر كيدا اوغا تلين يا سومالي لان وحان إلا وان آدو بحو ما هاي ما يركا ان هرقيسة عبد الكريم oo aniga igu leh abaal gaara shaqadii ugu horeysay markaan wadanka imi ninkii i siiyey shaqadan iminka brownka ku ahay een mar walba ku faano am consultant capacity building for organizational and development ninkii i siiyey waa cabdikariin axmed mooge وانا ماير شرفان وات ما اتسنتي ات ما اتسنتي وات ما اتسنتي وات ما اتسنتي وات ما اتسنتي وات ما اتسنتي عبد الكريم هو مركا اد هرغيس لا لا ربتو اد ربتا ان اد غارسيسو وحد اوغاتا اوينك رير سومالي لاني غرب كاغا تاغيين madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad ugu hambalyeynayaa in uu 20 dumar ka badan digriita ku magacaabo anuu ka mid ahaa madaxweyne haweenka had iyo jeer waa dhiirigelisaa waa taageertaa garabkooga taagan tahay annaguna sidaad annaga noo taageerto iyanu adigana kuu taageera inaanu garabkaaga u taagannahay waxaan hambalyeynayaa madaxweyne waxaan kugu hambalyeynayaa xeerka aad maanta saxeexday ee doorashada aad baan kugu hambalyeynayaa waana mid aanu kaa sugaynoonu kaaga fadhinay aad baad u mahadsantay madaxweyne haweenka soomaalilana maanta hortayda fadhiya bahweynta haweenka soomaalilana maanta hortayda fadhiya waan idinku faanaa waan idinku faraxsanahay waxa idaan idinku samaynina ma samaysmaan idaynaan idinku u cadaynina ma timaada halkan habeen iyo maalin waxaan u taaganay waa guushiisa iyo garab istaagiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu